Waftigii hogaamiyaha taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la soo dhaweeyay ee gudoomiyaha gobolka Sool Mayorka degmada Laascaanood, taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sool. Sidoo kale waftiga taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ee dhowaan loo soo magacaabay. Wareelka waxaa ka hadlay bara saaxiibka gobolka Sool Cabdi Khayr Radir oo soo dhaweeyay waftiga hogaamiyo sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi xamdan kasiiran dii wabaarnaa fii ama bacda. Maalin jimcaa waxaan ku sugannahay gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood, waxaana soo booqday taliyihii guud ee ciidanka booliska dalka sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo saraakiil kale oo helisa. Waxaasna ka mid ah taliyahayga cusbaa ee qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan leenahay taliye guud ahaan gobolka Nabadgelyo, ku soo dhowow gaar ahaan magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka ah. Kulliyadda wixii waraa iyo wixii hoos la isu wareysan doono kulamayn yeelan doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay taliye aad iyo saraakiisha kula socotaba aad iyo aad iyo aad baan imaatikiina gobolka loogu baahnaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Dowladnimo waa waajib in mararka qaarkood kormeer aan ku sameyno, oon kormeer ku sameeyo sida caadada ahayd ciidamada booliska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anaa u kuurgelaya xaalada ay ku sugan yihiin, xaaladaha howlaha nabadgelyo ka shaqeeyaan, iyo arrimaha kale ee kusay ciidanka booliska, wixii kale ee warana dibbaan haddii aan leedahay ka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadar Maxamed Abdi, TV-ga Anamiga, Badaas 24 TV, magaalada Laascaanood.